wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka socotay maamulka Awdal kuwaas oo sheegay inay u socdaan inay wada hadallo magaalada Muqdisho ay kula yeeshaan madaxda ugu sareysa dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. mas'uuliyiintan ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay wasiir dawladda arrimaha dibadda ee xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale Umar Ibrahim oo isna ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kuwaas oo kadibna u soo galbiyay gudaha magaalada Muqdisho. waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International magaalada Muqdisho waqtigii laga soo wadayay mas'uuliyiintan ka socotay maamulka Awdal ayaa waxa soo galbiyay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya kuwaas oo ammaanka aad u adkeynayay. mas'uuliyiintan ayaana waxa la geeyay mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho iyadoona la sheegay in dhawaan magaalada Muqdisho kula kulmi doonaan madaxda dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. madaxweynaha maamulka Awdal State Abukaate Rashid Nuur oo la hadlay warbaahinta isla markaana kula hadlay qolka VIP-da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warramay ujeedada ay magaalada Muqdisho u yimaadeen isagoona tilmaamay in magaalada Muqdisho u yimaadeen in wada hadal ay la yeeshaan madaxda dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. ujeedada halkan aan ugu nimidnay waxa weeye xaqiiqatan number 1 in aanu hormuud u noqono oo midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed in aan dib u soo nooleyno ayaan halkan maanta u nimidnay. mujtamaca Soomaaliyeedna ay fahmaan ay kana faa'iideystaan dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii tirada badnaa ee soo maray mujtamaca ummadda Soomaaliyeed 22 sano u dambeysay. waxaan rabnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto. Soomaaliya waa qoys kaliya weey, dad kala maarmo maaha. waa ummad waxa weeye isku diina, isku dhaqana, isku afa, is dhalay, gacal iyo tol intaba ah. marka sina laguma kala maarmi karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. shacabka Soomaaliyeed inay dib isugu soo noqdaan oo aqliga maarka saliimka ma garanaysa ay dadku ku fikiraan. Abukaate Rashid Nuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo in Soomaaliya la mideeyo isla markaana dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya la taageero isagoona sidoo kale sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin in nidaamka federaalka ay qaataan isla markaana dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ay wax la qaybsadaan. waxaana uu sidoo kale sheegay in maamulka Awdal State uu diyaar u yahay wax kasta oo dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya isku afgartaan. waxaana uu sheegay in madaxda dawladda markii ay la wada hadlaan kadib ay soo saari doonaan bayaan ku aadan ujeedooyinkooda. waxaan diyaar u nahay in aanu systemka guud ee federalismka ee Soomaaliyeed inaanu ka qayb qaadano, aan si buuxda ula shaqeyno, aanu horseed u noqono ummadda Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeedna ay naga dayato. laakiin maamul goboleedka Awdal State ee Soomaaliyeed oo ka kooban Gabiley, Awdal iyo Selal shacabku iyagu inay ismaamulaan oo yani waxa weeye gudihii iyagu ay ismaamulaan isla markaana ay la shaqeeyaan si niyad sami ah oo sharciga waafaqsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan isla markaana ay gacan siiyaan cid kasta ama gobol kasta ama shakhsi kasta oo u halgamaya midnimada iyo isku soo celinta qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. taaway walaalkaan socona maanta. imaatinka wafdigan ka socda maamulka Awdal State ayaa ku soo beegmaya xilli dhawaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay in guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya aanu laga sameyn karin wax maamul ah isla markaana aan xilligan dawladdu wax taageeraan u fidin doonin maamulo la sameeyo. inkastoo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in maamul kasta oo la sameynayo uu noqon doono mid dawladdu ay sameyso. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.